xildhibaan Saleeban Ali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta ka hadlay doorashadii guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka qabsantay maalintii Isniintii ee ay soo dhaafnay xildhibaanka arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri waxaan leeyahay si nabadgelyo ah ayaa doorashadu ku dhacday qarankani waxa loogu talagalay in doorashadani ay noqoto mid lagu kala wareego talada dalka 50 sanadood mar waxaan ku cusubahay oo xor u soo dhacay oo mar iyo laba iyo saddex ba soo dhacay waxaan leeyahay doorashadu in madaxweyne yimaada oo intii la tartamo hal qof ama laba nin la doortaba waxa loogu talagalay dastuuriga ummaddu qof kasta qofku doortay hadduu guuleystana wuu guuleystay haddii uu u arko inaan ku doortay guuleysana waa dimuqraadiyadda brosaskeeda oo qofku wax dhibaataa inuu arko waxaan leeyahay dhammaan si nabadgelyo ah bay dalka uga dhacday doorashadu qof kasta oo